بسم الله الرحمن الرحيم عميشي أنا شرفت له سوء دوادة مركة لي وحامان تايدين هنا سيئاد نوغة براتين با دول إيب أحطول كاني وحاوكويا لا مغالا دا مغدوشو سيقارة وحاوكويا لا ديغان كدار السلام وليبا دار السلام وكسوكايا لاميغا انتان دار السلام قارين أيو حوكا حيقا لنك وغوي وصانها دقمدا ياخشيد عمرو كانوا حامل ديكرا وكتر سيهاي دقمدا ياخشيد قيمها دول كاني الغربو walaabtani 4000 dollar ka mareenka isku dhamaad waa booskaasi oo geedka baxaya gaariga oo hoos yaalo laamiga hadii la dhaho laamiga uma dheera laamiga waxa ka xiga hal blog oo kali ah ma sha Allah waa meel deegan ah oo deegankeeda ay aad u fiican yahay laamigan kama dheero waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah qiimaha hadaba aan sheegnay 24000 ah isku dhamaadka ah booskaani waa u qalmaa waa boos fursad ah lacagta degdeg loo rabaa ma aha xaafadan way ka badan tahay 25000 xitaa ka sii badan tahay 30000 la gadaayay marka soo dhawaada laamiga uma dheera baaleyaasha korontada laamiga waa arki karta ama laamigaba adigoo booskaaga dhex taagan marka shirkadda la isri listeed hadii aan nahay waxaan diyaar u nahay ina booska aan soo tusino hadii aan ku qanacdaan aan idin wareejino nootayada aan rabta aad ka kala wareegato cabirka dhulka hadda ka hadlo boos buuxa waa 20 lagu dhufto 15.